عبد الله احمد مؤمن وحوجيها اركس صحفيين تي اس جي اس ايا محكمه جبل كبنادر ما انت يسو غبغبي سي دعوتي لو هستي يدو اي كو حكمت لو بلود او حبسي حلي هدا ومحبوسها ان كبدن شن بلود اسلام كانت دعوتي سو اي اد اسيتا ديراتي محكمه جبل كبنادر ايا دعوتان وقت دير هستي اسلام كانا مدو شن بلودا سود يتميسي دعوه الله هسا عبد الله احمد مؤمن او انت بدن ودقدقه الصحفيين تا هي شي قدوميها محكمه قبل كبنادر ايا كو دواقيا قانك كسوبخاي محكمه قبلكا اي كو سنتن دعوه دي لو سو اوغي عبد الله احمد مؤمن مانتا او تاريخ دو تاهي 13 بيش 2023 كا محكمه قبل كبنادر وهي كو دواقيسا سي وافسن قدبكا 420 فقره 3 خير كابكا عقاب الصوماليات حكم كيس دعوتك عقابتها إلى مركز وياي ما جاء با إسلاش دا لا إسلاش كون سديد يطبعن لبكون لبي لباتنكا كاسو أدي سنة كيا هاي عبد الله أحمد مؤمن إن آمنة إسماعيل معلي صدق شنجرة كل شحمر دكان هول وداق لنسوي حري تاريخه يطبعن كي بيش يطبعنات لبكون لبي لباتنكا كنا أدي سن قط بدا لابق سجالي يطبعن سدح بقول كوي لباتن iyashan boqol iyashan xeerka caqabta Soomaaliyeed hukanka maxkamada maxkamada gobolka Banaadir waxay eedeysanay Cabdulla Axmed Muumin in aamina Ismaaciil Macalin sodon iyo shan jir ku dhashay xamar degan Howlwadaag lana soo xiray 12kii bishii 10aad 2022ka hadana damaanad ku sii deysan oo banaanka ku jooga ku weeyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 219 ee xeerka caqabta Soomaaliyeed labo sidoo kale waxay eedeysanaha ku weeyday faldimbiyeedka ku xusan qodobka 312 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sadex waxay ku heshay eedeysan Cabdulla Axmed Muumin faldimbiyeedka ku xusan qodobka 505 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna ku xukuntay 2 bil oo xarig ah oo lagu xisaabinayo 11 maalin oo hore u xirna ka hor inta aan damaanada lagu sii deynin maxkamaddu waxay kala laabtay eedeysanaha eedeysanaha damaanadii oo banaanka ku joogay ee hukumkan cid aan ku qancin waxa u furan racfaan ku sameen inta sharci uu tilmaamay hukumkan waxa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 13ka bisha 2aad 2023ka intaas kadib wariyasha Soomaaliyeed ee goob joog ahaa madasha hukumka ayaa dibadda maxkamadda kula hadlay warbaahinta waxana ay si kulul u cambaareeyeen hukumka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xogayaha ururka saxafiyiinta SJS Cabdulla Axmed Muumin waxana ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah runtii maanta hukumka la gaaray ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed wuxuu ka qaatay racfaan hadda Cabdulla Axmed Muumin xabsiga ayaa loo taxaabay waxa uu ahaa wax anaga aan filaynay oo in mudahab aan ku taameeynay in Cabdulla Axmed Muumin xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed uusan ka heli doonin maxkamadda gobolka Banaadir wax cadaalad ah marka loo eego muddadii 5 bilood ku dhawayd sida uu soo jiitamayay hadba dhinac kiiska loo rogayay xitaa laga saaray muwaadinimadiisii xitaa la weydiiyay lacagaha meesha uu ka keenayo su'aalo aan meesha oolin markaan aragnay runtii waxa noo muuqatay oo aan ku jiifnay saaka markaan soo kacin xitaa in maxkamaddu aysan marnaba dhexdhexaad ka dhaqan doonin kiiska siyaasadeysan ee ka dhanka ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed mudane Cabdulla Axmed Muumin waxaan rajaynaynaa haddii aan racfaan mar aan ka qaadanay in maxkamadda racfaanka ay u cadaalad fari doonto xogayaha oo hadda xabsiga loo taxaabay isla markaana damaanadii lagala laabtay micnaheeda go'aankan waxa uu ifinayaa oo muujinayaa sida uu u shaqeeyo garsoorka dalka oo aan in muddo ah aan ku celcelinaynay shirarka jiraayd aan qabanaynay aan ku sheegaynay in marnaba kiiskan uusan heli doon wax cadaalad ah marka loo eego culaysyada faraha badan ee kaga imaanaya wasaaradda faafinta Villa Soomaaliya iyo dhinacyo kala duwan oo ku lugta lahaa waxaana taas daliil u ah 5 bilood oo kiiskan uu soo jiitamayay oo hadda la leeyahay Cabdulla Axmed Muumin waxaa lagu helay amar diido annaga shirka jiraayid ee sidooda jirka ah ay u qabteen saxafiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan ururada SMSJ, FESOJ, SWJ, SIMHA, SIMHO dhammaan waa lagu madeysanaa mana jirin wax amar diido ah oo maadaama ay soo iskadeen amar diido qodobkaas ay leeyihiin
waalagu helay waxa kale oo nasiib dara ah in wali suxufiinta Soomaaliyeed ee loo xuskanayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhowr jeer horeen aan ka hadalnay runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay shaqadii haday u moodaan dadka dawada kariya haya kiiskan in shaqada SGS ay hakanayso way socotaa waan sii wadnay safarada sidee u socdeen tababarada sidee u socdeen u qareemista suxufiinta Soomaaliyeed sidee ay u socdeen inaan ka hadalno kiiskan maanta ka bilaabatay muddo labada bilood ee la sheegayna waa hadlayna afkeena u furnaan doona afka suxufiinta Soomaaliyeed annagu ogsoon tan iyo markii uu bilaawday kiiskan ama dacwada loo haysto wariye Cabdalla Muumin in maxkamadda cadaadis lagu hayay isla markaana cadaadiskaasi uu ka iimaaneeyay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya xubno ka tirsan iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta gaar ahaan wasiirku xigeenka warfaafinta al-cadaala waxaan rabaa in aan halkan baaq ugu diro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dhammaan ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo daawanaysay siday u dhaceysay kiiska ama dacwada wariye Cabdalla Muumin way xukumi karaan ummadda Soomaaliyeed wayna ogsoon yihiin markii wax laga weydiiyo in cadaaladda ay siinayaan Cabdalla Axmed Muumin Cabdalle waxaa dulminaya oo kiiskan hoos ka riixaya cadaadis saaraya garsoorka waa laba qof oo ka tirsan dowladda Soomaaliya labadaas qofna mudane madaxweyne tariinkaaga hadday sii saarnaadaan boosoneer ay u wadaan tariinka madaxweyne boosoneer ay ku shibi doonaan waa Abshir Buqaari iyo Al-Cadaala waan ognahay inta jeer ay cadaadis saareen garsoorka inta jeer ay cadaadis saarayeen waan ognahay inta jeer ay Cabdalle ay ku dhignaayeen waxa Cabdalle ay u dhagan yihiin kaliya waxa ay tahay maxaad uga hadlaysaa suxufiinta Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin ayaa dabayaaqadii sanadkii tagay 2022 maxkamadda gobolka Baraadir ku eedeysay in uu amar diida ku sameeyay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee ku suntanaa in tafatir iyo dabagal lagu sameeyo warbaahinta ee ku suntan tabinta wararka la xiriira dagaalka looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab taasi oo keentay in Cabdalla Axmed Muumin qodobada ku xusnaa bayaanka ka soo baxay wasaaradda uu si adag kaga soo horjeestay isla markaana uu si cad u tilmaamay in qodobada qaybtood ay dhibaato ku yihiin xurriyadda hadalka taasi oo keentay in ugu dambeenna maxkamadda laga yeero xukun laba bilood ahna maanta lagu xukumay Cabdiqaadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani واو اسبوعك شوف يا عايز احيى ما تكش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها